madaxweynaha mudaxileedkiisii dhammaanayo waxaan ugu baaqaynaa dalkan iyo dadkan dagaal ha gelin. aniga ismaaciil ba waxaan u labisannahay siday wadaadada maanta soomaali salaadii bayna haysaa si kooban isu imaatinkeennan maanta wuxuu muujinayaa dhimbiishii doorashadoonku inay maanta halkan ka bilaabatay cidda min ka resaareyna jir marka halgan kastaba halku dhig buu leeyahay. halgankan wuxuu ka bilaabmayaa lixda gobol waana isbeddelka shacbigu uu hogaaminayo. waa dareen shacab. banaanka niman badan baa jooga annagu kuwdii baanu bartan nimidoo xildhibaanadeedu shir baanu ku jirnay. nimankaa waxaan leeyahay mikrofoonka waan iska maqlaynaa duufaantan iyo dadkan iyana la fiina idiin jirinaada xeryo ina iska noqdo waxba ku wareerina meesha dadkanna dad boqonaya maah waa dad diyaar u ah dareen doorasho. waxaynu ognahay madaxweynuhu wuxuu madaxweyne ku yahay wuxuu maamuus ku leeyahay waa sharciga. haddii sharciyadda la ilaalin waayo qof shacab oo idin dhex fadhiista buu noqonaya. maanta haddii ay awoodi karayaan qolada kulmiyeen waxay sida etoobiya taariikhda somalilan ama kalandarka ka saari lahay 13 November wadnaha waxaan ujinaysa laakiin sida milga ay sheegtay laysla gaari maayo. maxaynu u baahannah waxaynu midaynaya innaga maaha inaynu qabiil bartan isugu nimid maaha dana kale maaha. waxaynu midaynayaa waa hargeysada biyala. waxaynu midaynayaa waa hargeysada bilaa cusbitaalka. waxaynu midaynayaa waa ceeri gaabada waddadeedii xirsi bilaabay la dhammaystiri kari lahay. ilaaha adeega bulshada asaasiga iyo noloshiinii baa raadinaysaa. taasaynu rabnaa inaynu dhisanno dowlad dammaanad qaada nolosheen oo ay hogaaminayaan cidaanu ku kalsoonnah. 2017kii idinka iyo dunida iyo dadka somalilan meel kastoy joogaan waxay ka dharagsanaayeen inuu cabdiraxmaan maxamed cabdillaahi ciro yidhi aniga dartay dalkan dhiiguga daadan maayo. laxad jeclo 5 sano ka hor uu muujiyey inuu ugu samray inuu dalka xuquuqo fara badan oo mucaarid ku lahaayeen isku duubnida wadajirka midnimada horumarka nabadda somalilan darteed uu ku liqayay. ciro hore waxaa loogu bartay deganaan baa loogu bartay, waxaa loogu bartay dulqaad baa loogu bartay. waxaan maanta idiin sheegayaa anoo afkiisa ku hadlaya isbeddelka shacabku hogaaminayo isagaa horkacaya taa horta ku biyacaba sidaa cukusa sheegayay isagaa horkacaya. lixda gobol bay ka bilaabmaysaa midna ogaado ilaahayna kala saara baynu leenna ilaahayna kala saara ayaynu leenna. waa maalin jimcaaye nabadgelyada dalka iyo wadajirkeenna inaynu u ducayna horta muhiim. shalay haddaa lagu kala baxaya guurti waad ogtiin xaalkeed. haddii lagu kala baxaya cabdi waraabe allah u naxariisto. maalin baa lagu kala baxay gaari iyo hadraawi labadaan ini somalilan ay badbaadiyeen. maanta cidda lagu kala baxaya idinkaa isweydiinaya. markaa madaxweynaha waxaanu leenahay madaxweyne dunidu waxay majeeranaysay dimuqraadiyadda somalilan. 150 cishaa ku haray madaxweynaha mudaxileedkiisii dhammaanayo waxaan ugu baaqaynaa dalkan iyo dadkan dagaal ha gelin ee doorasho qabo wixii intaa ka sokeeya wixii la kala qaato iyo carafkeed. annagu mas-uuliyiin baanu nahay, nabadgelyada mas-uuliyad baa naga saaran, qarankaanu u dhaarannay. laakiin ansuraakhaaka daalimana u madluum waa cadaaladdu waxay keenaysaa war walaalkaa maalintu khaldan yahayna qabo. waa waxaan u dhaarannay cidda nabadgelyada baabiinaysa, cidda ummadda iska hor keenaysa, cidda khaldan inaanu farta ku fiiqna. waa waxaan u dhaarannay cabdiraxmaan ciroon la socona haba noqdaba. waxaynu doonaynaa hintiinan iyo hinta lamidkiiba inaad cadaaladda u hiilisaan, inay somalilan aad u hiilisaan, inaad wadajirkeenna u hiilisaan. waxaan ugu hiilinaynaana waxa weeyaan waa doorasho dalkan ka dhacda iyo ilaalinta sharciga iyo sharaftiina dhowrashadeeda.
برتوا حسي قارو وسلام يا اسمع لي رادارك اسمع لي رك هدي مشاهد ما تجرو استجع مشاهدة مشاهد نمد له حق الوجود منه أدوات ما سنتي وسلام عليك أدوات ما تطلع حلب عن